markana madaxweynihii hore soomaaliya sheekh shariif sheekh axmed ayaa lagu wadaa in mar kale uu ku laabto magaalada jowhar ee xarunta maamulka ee shabeelle. madaxweynihii hore soomaaliya sheekh shariif sheekh axmed iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta lagu wadaa in mar kale uu gaaro magaalada jowhar ee xarunta maamul goboleedka ee shabeelle. ujeedka safarka sheekh shariif sheekh axmed waxa uu yahay sida la shaaciyey mid la xiriira arrimaha dib u heshiisiinta iyo sidii xal looga gaari lahaa tabashada ay qabaan dadka kasoo jeeda gobolka Hiiraan ee ku aadan dhismaha cusub ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. wafdiga sheekh shariif ayaa waxaa ka mid ah odayaal waxgarad kasoo jeeda Hiiraan iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale, waxaana la filayaa in saacadaha soo socda ay gaaraan magaalada Jowhar si loo dhameeyo tabashooyinka halkaa ka jira. waxaana wararku qaar ay sheegayaan in xilka madaxweynenimo laftirkeeda cidda qabanaysa uu muran xoogan ka taagan yahay, balse waxaa suuragal ah haddii madaxweyne Shariif halkaa uu gaaro in arrinka